مسؤولين كتيرسن دولد الصومالية أو كسوغن مقالة قربحاري أي عاصمة قوال كجدو أي بلشادة دقمة داسي وقباقي إن أي كقيب قاتان لسمحة قرانك ديارضها أي دقمة داسي قرانك ديارضها أي دقمة أي أها سنده أقدم بي مد آنان دايع ترهلين وحانا انت بدان آن كدقي كرين ديارضها عالمي أه أي هالكاسي قارا دمان مسؤولين تكترسن دولد الصومالية هيا شاقي إن إسلهين أبوضها دولد iyo baahiyaha waddanka ka jira sidaasi oo kalena loo baahan yahay inay iska kaashadaan dhinacyada xarumaha danta guud ee dalka awoodda aan leenahay iyo baahida dalka ka jirta oo aad u kala weyn tahay marka waxa la idin ka rabaa garoonkan bulshada deggan gobolkaana bays u ah dhismihiisa waxa la yiraa isku tashi ayaa dalka Soomaaliya uu qaatay balse waxaan fariin u dirayaa qofba joogta shacabka Soomaaliyeed haddii la oran jiray meelaha beesha caalamka waxaan leenahay beesha Soomaaliyeed airportkan dhisidiisu meelaha idinku idin sugayaa inuu xooggiina idinku ku jiro dhaqaalna gacanta u haystaan ninka loo baahno Soomaalida raadi kartaan laakiin caalam kaleeta wax ku raacsanahay walaalkay waxaan aaminsanahay garoonkaas iyo jidadka la midkaada inaan dhisan karno airborro badanaa la dhisay waxbaa la qabtay waqti adagaa la soo maray intii kacaan ku fikiro waa la kacaan kufay maanta xag meesha aan taaganahay xaggaan uga dhaqaaqnaa waa waxaan uga dhaqaynaa airborkan waa la dhagax dhigay dhagax dhigu waxa ay quluubteena la dhagax dhiga aynaga laynoo sheega wax qabsada gurmadkana wuxuu ka imaan doonaa degmooyinkeedu ku dhidhow waxaa ku xigi doona kuwa ku sii xiga waxaa noogu xigi doona qurba joogtanadii iyo dadkanagii dibadaha jiray dowladda soomaaliya ku xigi doonta markaasaan soomaaliya u gudbi doonna haddii nala arka inaan wax qabsanayna waxbaa nagula darsanaya zakriya cusmaan cabdi raadiyaha telefishinka city jawhar